qof barwaaqo barwaaqadii iyo barwaaqadii la sheegay iyo wanaagii waa idinku aragnaa. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinaa soo dhaweynta qiimaha badan diiran nagu soo dhaweyseen, waqtiga dheer nagu sugayseen, aad baan kaga mahadcelinaa. Waa idinku soo daahnay, safar dheeraan soo galnay, dhul badanna waa soo marnay, saas darteed waa nagu dulqaadanaysiin waqtigaadna sugayseen. Reer af barwaaqo, waxaan idiin wadnaa safar nabad ah, socdaal wanaagsan, wada tashi iyo xogaalnimo. Waxaan idiin wadnaa galmudug wada jirta, walaalaa oo isweeshata. Waxaan socod dheer iyo safarkaa u soo galnay dhulkaas dheer oo af barwaaqo oo ka durugsan serfiskii dowladnimada inaan la soo qaybsanno xogta iyo arrimaha jira oo dhan si aan wax uga qabanno insha allah. Waqti gaaban, warkiisa la gaaban, waa idinla joognaa, waqti baan isla qaadanaynaa, qaybaha kala duwan ee bulshada la kulmaynaa, degmada af barwaaqana xoogaa u noqonaynaa, si weyn baan isu walasanaynaa insha allah. Salaadiinta, gabdhaha, dhallinyarada, aqoonyahanada, qayb kasta oo bulshada ka mid ah ayaan xaaladihiinna iyo sida hawshu ay tahay aan ka wareysanaynaa, idinla joogaynaa, waa isu joognaa soo dhowaada, waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad ee barwaaqo. Maamulka iyo dhammaan dadkii reer af barwaaqo si gaar ahaan ugu mahadcelinaynaa, waxaad noo leedihiin mudnaan gaara. Waxaan idiin soo galnay runtii safar aan isleenahay 500 oo kilomitir ku dhawaad aan isoo marnay oo laga soo bilaabo caasimadda galmudug. Dhulkaas intaan leeg insha allahu serfis la'aan ahaan mayo, intaasna ku ahaan maayo godoon haddii la yidhaahdo waxbaa laga qabanayaa reer af barwaaqo barwaaqadii kudu dhawaada.